ميلان كوس جاي وأكل ما يصيرن عبدي يفوض ما راح بيكون دفتين ما راح يشنا يوقف دفتين ما راح يكون دفتين هو دي الآن هو اللي دافعني أحمد نور عبد الله وأسدح يتبين جر اللي جوهر دلي هو يدي حاوى محمود علسو حاوى سجل أو كم من نقطة هواني عرور أن وحبك جلبسون أو سبرة راي وتوكتين قواريتي مال ما كهر سو ورتي ديجان كدار النعمة أي قبل كشبة لا دحى عنك صغير وسدح سنة جرت أي دوي أسا داوع هذا أنت لقى هذا يحكون لما تيجي والسوء اللي أنت كواس هم لو قبلنا ما مسا قبلنا أنا سدح واي ويل كانير أي نوش شغين هم مركي هراي قواريتو لوك كداوعين هو يدي كدبنا وقربك كسو قبتي أو قريق وكاني بل سوحا يصورا عين راد كدي قيدا أو هرتي سايينا كودا ما يسترين هاي مركي الشاب يدلين ملجوك تاذيق ملجوك هاي سيداي وحود عين يقشا كيبل لوك تاحب الله غدا فتاي قربان كسو قبلي قولي حبادا ما لغدا فتي مسا ويفتاي كودا عادي هيد حبادا عادي الله غدا فتاي قربان كسو قبلي gurgan keenay waxa galshay gurgay soo qaraaceen hay gurgay soo qaraaceen waa laga ful waay hay waa soo jibsheen meelan ka hoos galay hay waa ku dhameystiran abadi iyo fowd meeqaha bay ku dhufteen madax shan ay u dhufteen madax ay u dhufteen hay waa ku diin adag hay aniga hadii ka baxaan ka kudo aan ula waa ka horatay waa ka horadaan qoy hawo sagale waxay sanado badan degnay deegaanka lagu dilay ee daro nicma waxna la sheegay in qawaarishti dishay ayagu dad u xigeen taasi oo ka dhigan in argagaxisada kan ku yaqaan uu ugu halista badan yahay allah una xariistay hooyo haawo waxa ay ka mid noqotay dhowr haween iyo caruur ay qawaarishti si bareer ah u dishay waxaan helay magacyadii ragii dilay birmageedadan waa kan abdi taako oo hoggaaminayay ciidanka deegaanka ay qawaarishta ka difaacay daro nicma waxaan naqaana kuwa na soo weeraray kuwa horjoogay oo deegaankan u dhashay aan naqaana ninkii ka ahay nabadoonka ka ahay deegaankan daro nicma ayaa ka mid ahay dadka hoggaaminaya waa oo la yiraahdo Cali Jooda waxaa ka mid ahay ninkii gudoomiyaha degmada Runugood ay ku magacaabeen qawaarishta daro calasow waxaa ka mid ahay ninku dhintay oo ahay waalida Eelbacad ninka ahay oo kamid ahay ku dhintay meeshaan laga qaaday ilmihiisa iyo xaaskiisa ay loo saaray joogan Eelbacad oo naqaan Ahmed Nur oo aha curadka Allaha u naxariistay xaawo sagal waxa uu noo sheegay inay soo korisay ayeydiis waxaana lagu hordilay hooyadiis oo dhawaan uu ugu yimid deegaanka Daru Nicma way yaqin al qadaabada ay yaqin laakiinsa iyadoo hooyaday aniga ima korsan oo ay abootaday korsatay aniga hooyo hooyaday korsatay hooyo abaa ka soo hooyo hooyaday ka soo tagay waxa uu umiday hooyada uu umiday xawan umiday haddana uu umiday wala joog jira hooyo xab hooyo hooyada xamalay jirta hadda waa gartay inta aad la joogtay ay qadirtan dhacday oo insaan la joogi qadirsan shibaabka gobol shibaab haddii iyo soo weeraray bilad waa ilaa ay ka dhimanayso wax xaqiijiyeen waa xaqiijiyeen waa gartay aabba aawe aabba baa diiw jira waa saqiir ciilan oo madaxa laga toogtay hooyadiis isagoo arkaya wuxuuna noo sheegay in ninkii dilay hooyadii iyo qawaarishta oo dhan uu dili doono halkii uu ku arko waayay ninkii hooyadii dilay aniga la dhaafimahay haddan soo aday wixii dilay aniga la dhaafimo waa gooma aniguna haddaan arko wixii inagu shabaab waa dilay wixii shabaab oo intan manan qoro intan wax haysto iska celiha waa gartay ama intan ku dhimo qaran ku wada waxaan ugu dhintay tabartayda waa gartay ilaa iyo hooyadii u argudo hooyaday wixii dilay anigu dhaafimaayo wixii hooyaday dilay anigu dhaafimaayo dadka ku nool deegaanadan ee ku jira halganka ay isaga xoreynayaan qawaarishta waxay mid mid u garanayaan kuwa geysanaya gabood falada waxayna geesiyaasha qaranku u diyaar garoobeen in ay u soo aaraan dhammaan dhibanayaasha ciilan Ahmed Salaad Shiiqo warbaahinta qaranka dowladka Eelbacad